subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. magacaygu waa Cabdullaahi. Qisadaana waxay igu dhacday anigoo 13 jir ah, maalin caadi ii ahayd. Subax iskuulkan soo aaday, sidoo kale asxaabteyda ila socdeen. War heedhay biology chemistry-ka waran ah. Chemistry waa adag saaxib. Markaa kadib, saaxiibkii wuxuu maqlay qof foorinayo. War saaxib bayaal ma maqasheen foorida? Haa saaxib, waa maqlay, maxay intalow? Gadaala fiiri, waxaa arkay jeemaas inay ka imaanayso foorida. Markaasaa waxaan isniray, waa ciyaal ku dheelaya taloo meesha oo brank sameynaya. Dhib malaa saaxi, mar kalean aan ka tashanayna arrinta. Wallaahi maalin caajis badan ay ahayd. Ah, iga tag. Sidoo kale, iskuulkii aan soo aadnay, ninkina waa kana isoo daba socdo foorinay. Haddaba iskuulkii markaa imaaday, fasalkan ku jiray, maadooyinka biology aan qaadanayay, waxaan dareemay shanqarti daaqadda aan ka maqlay. Anigoo yaaban oo fikirayo isla waxaan xaggii ka yimaadeen, waxaa isiri dhib ma laha kolley. Hal saac kadib saaxiibkii ayaa xaar qabtay. Haa, caloosha ay xanuunaysa. Macalin, macalin, bidaar weyne, musqushaa rabaa inaa aada. Haddee waryaahay soo dhaqsayaaha soo daahin. Muddo 2 saacadoodoo maqnaa ninkan. Wiilkan aad buu u soo daahay, sidoo kale muddo 5 saacadoodoo maqnaa. Asxaabteedu waxay yiraa, war heedha ninka ma aroos uu ku galo musqusha. Macalinkeenana wuxuu yiri, war or soo fiiriya wiilka, maxaa ku dhactalow. Aniga keligii ayaan soo baxay, anigoo musqusha sii geli rabaa waxaa dareemay musqushii aad u urayso. Sankan qabsaday waxa ka urayana wuxuu ahaa dhiig meesha ku daadatay. Yaab, aad baan u cabsanayay, waxaa sameeyaa garan waayay. Ninkaana u wacay, war heedha may maqashaa? Waryaahe, doqono xaggee aadde? Wax jawaaba waa waayay. Waxaan go'aansaday marka albaabkii inaan furo musqusha. Albaabka saddexaad ee musqushu ku jiray waa kanaa. Wallaahi ma rumaysan karo waxa arkay. Wiilkan lugta laga jaray. Yaa bitacajab, wah, indhahayga miyaa misoariyoonaya mataga ee qabta. Wiilka wuu suuxsanaa, sidoo kale calaamada wejiga ka muuqatay. Aniga intaa soo orday aa macalinkii wax walba u sheegay, macalinkiina maamuluhu u sheegay. Booliisaa la wacay ambulance. Arday walba fasalku ku jiray waa yaabaneen, waxaa sameynaa garan weynay. Wiilka aad baan uga naxsanaa, waayo saaxiibkeenu ahaa. Booliiska markii imaadeen waxay baareen meel walba, calaamadaha kabihiisaa la helay. Haddaba ninkan waa serial killer, micnaha waa dilaa aad u weyn. Waxaan soo xasuustay fooridii waxaan maqlaayay, waa soo cararay booliiska wax walba u sheegay. Isla markii booliiskii waxay bilaabeen inay soo fiiriyaan gurigaas yar. Kadib gudaha markii la soo galay waxaa loogu yimaaday 4 qof oo meed ah oo la dilay. Maalinta wixii ka dambeysay ninka lama soo qaban dilaaga ah. Haddaba sheekadan argagaxay ku abuurtay wixii magaalada degnaa, aad bay u cabsanayeen dhammaantood. Daaqada xataa iyo albaabada la xiranayay. Inkastoo saaxiibkii lugtiisa ka go'day, waan ka xunnahay runtii. Waan ku faraxsanahay maadaama saaxiibkii badbaaday. Haddaba saaxiibkii maxaa ku dhici lahaa maalinta haddaan suuliga ka soo fiirin lahaa saacaddan uu dhiman lahaa? Asxaabay layga saaraada oo mahadsantiin. Magacaygu waa Zeynab, waxaana jiraa 18 sano, waxaana ku noolahay Ohio. Haddaba sheekadan waxay igu dhacday maraan soo booqday walaalkii xaafaddiisa. Walaalkii Ivan wuxuu xaafaddan cusub la soo degay xaaskiisii carruurtiisa. Anigana shaqadayda aadii u badanta waa markii ugu horreysan soo booqanayo, waayo aad baan ugu xiisay. Waxaan watay gaari Ferrari ah, walaalkii xaafaddiisa waa soo gaaray. Haddaba markaa hoos u soo degay waxaa ku istaagay baraanbaro. Haa, meesha cabsiyiiba leedahay. Sidoo kale gurigan wuxuu u ekaa guri qadiim ah oo waa hore la dhisay. Alaabteydan soo xirxirtay, boorsadaydii, dharkayga, waan soo baxay. Haddaba kor waxaan ku arkay nin cabsi badan. Ha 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 ha. Ninkan wuxuu lahaa timo jaas, kala dharkiisa way jajaxnaayeen. Daqiiqado kadib wuu baaba'ay. Anigana aad baan u cabsaday, waxaa isiri talo waa riyoonaysaa. Kadib waan soo socday, walaalkii Ivan iyo walaalkii Cabdiya hoos iigu imaaday. Laabtii igeli, oh walaashay, waan ku jeclaadee, waan ku xiis. Walaashay macaanay kubashiin macaan baan ku diyaariyay, ishaa Qatara soo galbal gudah. Kadib jaraanjarada,
qolka kore waxaa ku nool gabadhu dhalay walaalkay sidoo kale een gabadhu dhalay walaalkay waxay tiri abaay soo bax bal qolkan ku soo tusay hadaba qolkii markaan soo gaarnay waxaan dareenay qolkan inay wax ka qaldan yihiin waayo aad buu u raayay waxay la tahay qof in lagu dhex dilay oo kale qolkana qabow maa dhahdaa firinjeel maa la dhex gelay haa ilaan waxaas xasuusii ahaayeen aabu ku jiraba gabadha yariistuu dhalay walaalkii waxay tiri hawar waan ku baasay taxaanada hoo fiiri bal waa waree yariisa caadi ma tiida boqolkiiba boqol ah keentay haa hawar wallaah ee waan soo laabanaa hawar inta sii joojiyaa waan kuu soo laaban toban daqiiqo kadib okay hawar macan soo dhaqsaadee haddaba qof wareegtay qolkana aad buu u qorxoonaa meeshuu ninka iga soo fiirinaya daaqaddaanay ahayd cabbaar kadib waxaaba arkaba qoraal meesha ku qoran qoraalka marka u sii dhowaaday marksaa ku qornaa sidoo kale calaamad guduudan calaamadaana dhiiggaa lagu qoray yaab io tacajab wallaahi billaah aad baan u naxay anigoo fikiraaya oo yaaban ayaa qof wuxuu yidhi waa ku dilaaya mana bixiisid weliga waa naxay gadaala u soo jeestay qof meesha waa ka waayey cabbaar kadib waxaa dareemay qof inuu igu soo socdo u ceejin rabo runayna ahayd qofkii wuu yimaada wuu ceejiyay hay ceejin hay ceejin meeshana way ka sii daraysay aad bay u uraysay runtii ninkan cabbaar buu qoorta iga hayay toban daqiiqo kadib wuu isoo tuuray derbigan ku dhacay haddee waa ooyo wallaahi waan soo orday gabadha xataa habarta uu ahaa orod baan ku soo dhaafay way ila yaabtay waxay istiri maxaa ka qaldan jaraanjarada geel camala uga soo booday war guriga maxaa ku jirtalow baawurkaygan soo qaata anigoo islama baxdaa ma joogtaa ninkii waawakanaaw meeshu uu ii taagan yahaba aniga naxdin haa waa ku cunaaya xaggee geli doontaa gaarigayga feraari aan soo qaatay dib dambe uma soo jeesan xaafaddaasna kuma laaban maalintaa waxay ka dambaysay hadda waxaan kiraystay qol oo ku yaalla hoteel haddaw qof ii soo dhowaada ma jiro laakiin ninkan waxay la tahay inuu soo dabagelaayay alaabtayda mar walba waa la daadinaa aniga yaab maalin walba urkaas waa dareemaa waxaa sameeyeen waa garan waa waa qiso xanuun badan oo igu dhacday asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiin God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rapping. Oh my God.